waxaan rabaa horta inaan idiin sheego sidii aan u nimid askari walba wuxuu heli jiray xuquuqdiisa uuna heli doonaa laakiin waxaan rabaa inaan taliyayaasha caawa iyo ciidamada halkan jooga aniga iyagu aan runta isu sheegno idinkuna aad markhaati noo noqotaan layladii ma hadle waxaan rabaa inaad dhegaysataan mushaarka ciidamada waxaa bixin jiray dowladaha Mareykanka Turkiga isu taga Imaaraadka Carabta waxay ku bixin jireen malaayiin dollar hadda lacagtii ay bixin jireen iyagu ma bixiyaan waxaa bixiya canshuurta laga soo ururiyo shacabka Soomaaliyeed waxaan markaa rabaa inaan ka hadalno 2017 inta dawladdeena ay jirtay laga soo bilaabo Janaayo ciidamada qalabka sida dawladda Soomaaliyeed waxay ku bixisay lacag tiradeedu ay gaarayso 89 milyan oo dollar 2018 waxaan ku bixinay 102 milyan oo dollar 2019 waxaan rabnaa inaan ku bixino ugu yaraan 107 milyan oo dollar 2016 iyo 2017 waxaa lagu bixiyay 43 milyan iyo 47 milyan waa nambaro waxaan rabaa inaan xisaabtano waxaan bilownay hadda in dib habeyn lagu sameeyo ciidamada qalabka sida taliyayaasha waxaan ka codsanay in askari walba la diiwaan geliyo mushaarkiisa markii suulka gacanta loo saaray kadib loogu rido bangiga si toos ah askari walba oo la diiwaan geliyeyna inuu ahaado askari jooga meeshii loogu talagalay inuu ka shaqeeyo waxaan rabaa askari walba oo Soomaaliyeed oo imaqlaaya inuu maqlo dib habeynta aan ku bilownay ciidamada in lagu sameeyo shaqaalaha waa lagu soo sameeyay sababta aan ciidamada ugu sameynayna waxay tahay haddii aan ciidankana dib habeyn lagu sameyn boqolaalka milyan haddaanay toos idinka idiin soo gaarin adduunyadu ma na aaminayso waxaan rabaa marka inaan u sheego askari walba oo Soomaaliyeed oo taagan qoraxda ama taagan meesha banaanka furunta oo dagaalamaya hadda inay annaga waajib nagu tahay bishu marka ay dhamaato xuquuqdiisa inuu helo laakiin waxaan la aqbalayn inaad xuquuq ka qaadato dawladda Soomaaliya oo aad hotel waardiye ka tahay ama adeerka aad waardiyeyso ama beel lagu soo qoray ama kan email ay jirto dhaqankaas uu ka soo dhamaaday inta aniga dalkan ra'iisul wasaare aan ka ahay wiilashaas dhalinta yar oo raba naftooda inay huraan waxaan rabaa inay istaagtaan kulligiin waxaan rabnaa inaan ku heshiino lacagta loo qoondeeyay wiilashaas iyaga inay soo gaarto waan dhaxla laga bixin oo bil walba mushaarkooda ay qaataan kuwa garaadaha waaweyn haystana waxaa la rabaa kulligeen inaan aqbalno shaqadeennu inay ahaato shilinka nala ku aaminay iyaga inaan gaarsiino waxaan rabaa marka inaan u sheego taliyaha xoogga iyo taliyaha booliiska iyo qof walba oo garaada haysta waa inaan ku heshiinaa in ciidamada la diiwaan geliyo xerooyinkooda ay joogaan raashinkooda waa annaga bilownay 100%
konton ka mid ah ama $30 bil walba akoonkooda in loogu soo shubo qofkii la diiwaan geliyey iyadoon dhicin 10 sano waxaan rabaa in askari walba oo la diiwaan geliyey oo la geeyey xeradiisa oo ciidanka u adeegayo iyo inaan kala duuno kuwa inta safka la soo geliyo la diiwaan geliyo dalka aan u shaqayn kan dhimanayo mushaar lamidana qaato dhaqankaas Soomaalinimo lagu gaari maayo dowladnimo lagu gaari maayo mana la aqbali karo ma khalad baa intaasi inaan isu sheegno ma khalad baa intaas la idiin sheego indha qarshe iyo Bashiir waxaan ka rabaa askari walba oo diiwaan gashan oo dalka u adeegaya mushaarkiisa raashinkiisa iyo daryeelkiisa inay aniga iigu yimaadaan laakiin dowladda Soomaaliyeed ma ahan mashruuci cayrta ciidankuna waa meeshii ugu dambeysay oo dhaqankaasi uu ka dhici lahaa maalmahan marka waxaa la lahaa ciidamo ayaan mushaar la siin qof aan mushaarkiisa iyo xuquuqdiisa la siin ma jirto inta ay ka maqan tahayna waa intaan la diiwaan gelin fadlan geeya goobaha loogu talagalay ku diiwaan geliya ku kontaroola ku haya xuquuqdoodan aniga iga soo doona markhaatina ka ahaada Soomaaliyeed